doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ka qabsomay 23kii bishii May ee aynu soo dhaafnay oo ku beegnayd Isniintii 7-aadkii hore ayaa qadiyadda Soomaaliland ku soo jeedisay indhaha warbaahinta caalamka kuwa ugu caansan warbaahinta caalamiga ah ee wax ka qortay doorashooyinka dalka ka qabsomay iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee ay ku soo dhammaadeen ayaa iftiimiyey in Soomaaliland ay tahay dalka adduunka ugu dimuqraadisan taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid casri ah oo ka horumarsan dalal badan oo muddo dheer ku soo dhaqmayey hanaanka dimuqraadiyadda waxaa kale oo ay isbarbardhig ku sameeyeen dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo dalalka ay dariska la tahay sida aanay ugu suurtageli karin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay hirgelisay Soomaaliland oo aan caalamka aqoonsi ka haysanin doorashadii dhacday 23kii bishii May 2022 ayaa midowga Yurub UK iyo dowlado kale oo Afrikaan ahi u soo direen goobjoogayaal caalami ah oo kormeeray habkii ay u dhacday doorashadaasi oo ay ku tartameen musharaxiin ku dhow 900 kuwaas oo ka kala sharaxnaa xisbiyada wadani u ciid iyo kulmiye waxayna goobjoogayaashu warbixin hor dhac ah oo ay soo saareen ku muujiyeen siday ula dhaceen habka ay doorashadu u dhacday iyagoo ku tilmaamay inay ahayd doorasho daahfuran warbaahinta dalalka Yurub iyo Mareykanka ayaa si weyn wax uga qoray doorashada iyagoo dhinacyo kala duwan ka eegay doorashada iyo nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland oo aan wali aqoonsi buuxa ka haysan adduunka intiisa kale warbaahinta magaceedu yahay Republic World TV oo ah telefishan laga leeyahay dalka Hindiya oo ka mid ah warbaahinta wax ka qortay doorashooyinka Soomaaliland iyo soddon guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qoraal dheer oo uu kaga hadlay Soomaaliland iyo doorashooyinkeeda iyo hanaanka dawladnimo ee dalka ka hana qaaday waxa uu yidhi 30 sano ayaa u buuxsamay Soomaaliland oo ah dal ka xoroobay Soomaaliya waana dimuqraadi aan weli helin aqoonsi Republic Well ayaa warbixinteeda ku tiri Soomaaliland waxa isku dayeysaa inay samayso taariikh cusub oo siyaasadeed iyadoo markii ugu horreysay qabatay doorashada baarlamaanka tan iyo 2005 doorashadaas oo iska diiwaangeliyeen in ka badan 1 milyan oo qof si ay ugu codeeyaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland waa dimuqraadiyadda ugu caansan adduunka ayuu qoray Republic Well waxa uu intaasi ku daray Soomaaliland oo madax banaanideeda ku dhawaaqday sanadkii 1919kii waa dunida casriga ah ee dimuqraadiyadda sidoo kale Soomaaliland waa dal nabdoon xasiloon oo dimuqraadiya Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay muujisay dadaallo aad u badan isla markaana waxay haysataa baasaboor u gaara dowlad shaqeysa lacag iyo ciidan iyadoo aanay jirin waddan kaliya oo aqoonsaday madax banaanideeda haddana Soomaaliland waxay mar kale Isniintii May 23kii qabatay doorashooyin taas oo dadka siyaasadda indha-indheeyaana ay rajaynayaan inay gobolka u keeni karto gargaar aad loogu baahnaa telefishinkani waxa uu warbixintiisa kaga warramay marxaladihii Soomaaliland soo martay wuxuu sheegay in Soomaaliland ahayd dal u gumaystay Ingiriisku markaa kadibna la midoobay Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray balse dhibaatooyin dadkiisu kala kulmay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay ku khasabtay inuu madax banaanidiisa dib ugala soo noqdo Soomaaliya isla markaana ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkii 1919kii isla markaana ay Soomaaliland muddo 30 sano ah ay ku naaloonaysay nabadgelyo buuxda balse Soomaaliya ay la ciirciiraysay xasilooni darro warbixinta waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku taala mandaqada geeska Afrika ay dhul ahaan dhacdo goob istaraatiiji ah oo muhiimad weyn u leh dunida inteeda kale kiiskeega aqoonsi raadintana ay wadamo ay ka mid yihiin Iran iyo Imaaraadku isku dayeen inay ka faa'iideystaan si ay saameyn ugu yeeshaan warbixintu waxa ay sharaxday sababaha aqoonsigu muhiimka ugu yahay Soomaaliland waxayna tilmaantay in aqoonsigu yahay hab lagu qiimeeyo laguna siiyo sharciyo gaar ah dowladnimada madax banaanida dhuleed ee dal leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed dhinaca kale telefishinka caalamiga Al Jazeera oo warbixin ka diyaariyay doorashooyinka Soomaaliland ayaa ku sifeeyey doorasho ku qabsoontay si mucjiso ku ah qaaradda ay ku taalo Soomaaliland iyo darsiyada ku xeeran oo ay ku jiraan dowlado la aqoonsan yahay halka Soomaaliland oo aan ku ixtiraafsanayn ay noqotay dalka ugu dimuqraadisan mandaqada ay ku taalo.
kusoo dhawaada border mills waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay waxaan filaya inaad aada ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u waddo. sidoo kale shirkadda border mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. daqiiqda shirkaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda shirkaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda border mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. shirkaddu waxaa bulshada soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran iyadoo wax soo saarka border millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. border mills, higsi sare iyo hadaf lagu midoobay.